madaxweynaha Soomaaliland mudane Ahmed Maxamed Maxamuud Siilaayo ayaa maanta qasriga madaxtooyada ku qaabilay safiirka Ingiriiska u qaabilsan Soomaaliya iyo Soomaaliland. Kulankani ayaa waxa madaxweynaha ku wehelinayay wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliland, wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta, wasiirka warfaafinta Soomaaliland iyo agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliland. Kulankani ayaa umuraha ugu waaweyn ee lagaga wada hadlay waxa ka mid ahaa ka wada shaqaynta dimuqraadiyadda, arrimo la xidhiidha doorashooyinka iyo diiwaangelinta, iyo sidoo kale amniga. Kulankani ayaa ahaa mid ay warbaahintu dibad joog ka hayeen. Haddaba markii uu kulankaasi soo dhamaaday ayaa waxa warbaahinta la hadlay afhayeenka madaxtooyada Soomaaliland Xuseen Aadan Ciga Deyr oo ka warbixiyay kulankan iyo waxyaabaha uu daarnaa. Madaxweynaha waxaa soo booqday safiirka dowladda Ingiriiska oo fadhiya. Guud ahaanna waxaa laga wada hadlay arrimo muhiim ah qarankan oo ay ka mid yihiin arrimaha diiwaangelinta, doorashooyinka. Guud ahaana wadahadalkaasi safkar iyo guul buu ku dhammaaday. Waxaa goobjoog ahaa wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka macdanta iyo tamarta, wasiirka warfaafinta iyo wasiirka deegaanka arrimaha dibadda. Wadahadalkaas guud ahaan buu ku dhammaaday safkarad iyo inoo wada shaqeeya nabadgelyada, dimuqraadiyadda, doorashooyinka, ha noqoto madaxweynaha ama ha noqoto golaha wakiilada ee guud ahaanna wadahadalkaasi ku soo dhammaaday safkarad iyo guul. Sidoo kale waxaa halkaasi warbaahinta kala hadlay wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliland Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon oo sheegay in ay soo bandhigi doonaan qodobada halkan lagaga hadlay mid kasta iyo waqtiga uu ku munaasibka yahay. Safiirka Ingiriiska iyo xogeyntiisu, xogeyaha koowaad, xogeyaha labaad ee safaaradda Ingiriiska ee xamar fadhida ay halka ku yimaadeen, sidaa uu idiin sheegay wasiirku afhayeenku waxaa karad baa laga gaaray qodobada dhammaantood laga wada hadlay. Tafaasiishoodana waqtiga ay ku haboon tahay mid walba wixii la iska yidhiyo waxay ku dhammaatay waqtiga ay ku haboon tahay ayaa waxaa isaguna hadal halkaasi ka soo jeediyey wasiirka warfaafinta Soomaaliland Cismaan Saxardiin Cadaani. Shirkaas waxa ku dhammaaday safkarad maaqraday ambaasadarka iyo madaxweynuhu Asad Barbeer, waxyaa badan baa laga wada hadlay. Runtii arrintaasu hadalku dee ayuu ku leeyahay. Boqore Axmed Cabdi, Somali News TV, qasriga madaxtooyada Soomaaliland ee magaalada Hargeysa.